حسين أحمد عيديد أو كمده هجان كسرية حسب جمهورية كي وضني ومن توربين تقولها لي جدها مجلة هرجيس عاصمة دلك سومالا وحو كعلي بلها ولا لها يدير تعلادات كده حمرت ديجان كدر الوين إدمة عرفوين إيشون أكو باقي إن لا تشوتي دجا الكاسي دانك كلام وحو حكومة سومالا كده ليلي قابك أي أوجه هدي أرين تاسي إيشون أريمها سكه لي وحو يري ولا داسي سدا خورا تبغى نبغو شهدين خورا صحافة دين بدل لقى باهين وأولاد صورنا مقتل ودور جورا خورا إنت لقلي هشيس لقى جاري هذا نمر ولد هشيس كاسي وشبيه وكربا إلا صدق جورا ياستيل ودبعت راسي عيدو صورنا مقتل وحن مركا أقولنا هاي إن مركي ودب يسي هشيس كي ودب يسي ay hukoomadu xisbiga kuliye ka dhismay ee hore ee Axmed Siraay madaxda ka ah inay ilay saartay ilay suuga la saaray go'aamo adag laga soo saaray oo waliba go'aamadaasi ahaayeen go'aamo hukoomadu dusha kaga keentay labadii dhinacba nasiib darro waxa muuqata mar hadii ee heshiiska aanu shaqeyno oo jiro maanta badde dagaal ka dhacay waa muuqatay inaan heshiiskaasina sidii la rabay aanu dhaqan gelin. Waa markaa saddex maalmood oo u dambeeyay runtii saxaafadda aad xukuumadda ma dawladdu guud ahaan haddii gudoomiyaha guurtiga tahay haduu madaxweynaha yahay haduu wasiirka arrimaha gudaha yahay iyo madax dhaqameed badan ba aad waxaa loogu celcelinayay hadallo un ee u badan waano oo maxaa ku raahdaa labada dhinac inay deed dagaalka joojiyaan oo aad moodo in loo hadlayo sidii laba beelood oo cusubo maanta isku dhacay oo kale in loo hadlayo aad moodo oo talaabooyin ay deeq qaadnay doorkii uu horeeyay ama kii labaad ma garanaysaa runtii waxyaalada baaqiye in qaboonaa oo kale ayaa la jeedinayay oo xukuumadda iyo dawladdu guud ahaan ay deeqayb ka tahay waxa runtii kayd ama meesha taallay qodob heshiis oo heshiiska ugu dambeeyay baa sheegayay in lays gaara la saaro ciddii jabisa maxaan ku dhahdaa heshiiska la galay xukuumadda markaa waxaa la tabayaa in ficil ahaan ficilkii meesha dee xukuumadda ay saari lahayd arrinka وهذي وين أرجنوا عيدا كوه كلا ده قال الله بدي يقولوا كلا ده توجيه مالين هذا دم شباب بدن يدعوا عبدن يدعموا يانا ما ينام مقال واحد بدن وضم بقى كده عي لكن وحيدنا يجا جرب صوته إنه يقول فليه هالشيز كي هرب مشوا إياه لي إنه الحكومة دي فليه تيجي كشوا هيا هم تي اللي كل يوم مشى طالع وها كل هانتين هذي هالشيز la wada galay uu dhiraac jabiyo oo wixii lagaga heshiiyey ma garanaysaa dee lagu fulin waayo si uu mid kale u xiribaa dee dhib noqon doonto waayo kaa dambana lama odhan karo kii jabiya uun mar waba lama odhan karo waayo deyntaasoo goor buu jabayo haddaan wax gaara ama culays gaara aanu ku dhicin cidda jabisa aanu markaa ku dhicin heshiiska dambeen la galana cid walba u furan tahay markaa inuu jabiyo u furanaysa bay noqonaysa markaa waxaanu tabaynaa waxa wey in layskii la saari lahaa ama rag laga xidhxidho ha noqoto ama ciddii dhibta geysatay oo la doono ha noqoto ama aduul iyo xoolo la xareeyo ha noqoto talaabooyinka wixii uga qoraa heshiiskii hore in xukuumaddu qaadi doonto oo ku fuli doonto dhinacii jabiya ayaa la tabayaa in meesha ay taallo in la fuliyo waxaana runtii haddaan maalmaha hore arrinkaa la gelin waxaa suurtagalay in dee ma garanaysaa lagaba kalsoonidii xukuumadda dee laga qabay inay arrintan fulin doonto inay meesha ka baxdaaba dee iyana baqaheedu uu jiraayo waxaan xukuumaduhu ay ku shaqeeyaan ee maxaan ku dhahdaa nabadgelyada loo ilaaliya waa kalsooni laga qabo xukuumadda in haddii dhibaato timaado dee ciddii dhibta geysatay ay tallaabo ka qaadi doonto ayaa kalsoonidaasa ummaddu ku fadhida kalsoonidii dee iyay lumi baanu leenahayo laga qabay ummaddu ay ku qabtay xukuumadda oo wixii iyadu ay dhigtay jiri waxaasaan qaadi doonaa haddii ciddii jabisa ka qaadi doonaa inay ka qaadaabaa ayaa dee la egaya waxaana runtii iyana
يعني أوران لهاي مثل وسيرك أهريما بدا أوكله وهالكم ده كهاد لا يرحل تقول لي بيجي هكا ك ك ك كدا ونا وحرير محمد كسر وركة تلفزيون كعالمي جايستار تي في هرجيسا.